magaalada cabuud waaqe ee gobolka galgaduud ee soomaaliyana waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii magaaladaasi ay booqdeen wafdi uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya. warbixintaasi waxaa magaalada cabuud waaq nooga soo diray wariyaheena maxamed salaad maxamed. magaalada cabuud waaq ee xarunta waqooyi gobolka galgaduud ayaa waxaa maantay ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo maamulka cusub ee degmada ay u sameeyeen markii ay soo gaareen gudaha magaaladan mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dowladda soomaaliya oo markaasi uu horkacayay ra-iisul wasaare saacid. banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada lixda xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada, ururada haweenka, ardayda dugsiyada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, qurbajoog, ganacsato, mudanayaalka tirsan baarlamaanka soomaaliya. socod dheer kadib ayaa guud ahaan qaybihii kala gadisnaa ee ka qayb qaadanayay taageerada maamulka cusub ee magaalada cabuud waaq loo sameeyey ayaa waxa ay isugu yimaadeen bannaanka weyn ee saldhigga booliska. xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, dadkii ka soo qayb galayna ay wejiyadooda ka muuqatay jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo kala dambaynta, ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada doctor axmed jaamac dheriif iyo gudoomiye ku-xigeenka gacal cali jabiin, kuwaasoo ka wada codsaday guud ahaan shacabka reer cabuud waaq in ay iska dhigaan hubka isla markaasna ay la shaqeeyaan maamulkooda cusub. waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kooban. labada qodob kama wax weeyaan xagga amniga. amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga uu ugu nimceeyey. saa daraaddeed waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha waxaan ogeysiinayaa in ay mamnuuc tahay magaalada in lala maro qori hub noocya in la isticmaalo. waxaan u sheegayaa dadyawga leh qoryaha baabuurta saaranyna baabuurta waxaan si naxariis ku dhahanta uga codsanayaa amarna ugu sheegayaa in ay baabuurtooda xaraystaan, qoryaha ka dhigtaan, ay baabuurtooda laga bilaabo saacaddaas aan loo baahnin. qaybaha bulshada ka kooban ciidanka booliiska, marti sharafka, xildhibaanka dowladda federaalka, xubnaha maamulka dowladda federaalka cusub, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. qaalka sharafta badan ee aad nagu taageerteen oo aad ku taageerteen annagoo wakiilka dowladdii federaalka ee soomaaliya banaanbaxan oo ay ka dhex muuqdeen guddiyada lixda xaafadood iyagoona markaasi watay astaamo mid walba caan u ah ururada bulshada sida dhallinyarada, haweenka iyo dalado ay ku bahoobeen ururo wadani ah. waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay xildhibaan cabdulaahi yuusuf oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka soomaaliyeed isla markaasna qayb libaaxa ka qaatay dhismaha maamulkan cusub. dhinaca kalena munaasabadan ayaa waxaa asna ku sugnaa khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan ka soo jeediyey xildhibaan cabdixafiis sacdi jaamac oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka dowladdii ku meelgaarka ahayd kana mid ahaa mas-uuliyiintii waqtiga dheer siiyey dhismaha maamulkan cusub ee hadda la hegsanayo. marka ugu horeysa waxaa halkan ka salaamayaa xildhibaanka dowladda federaalka ee soomaaliya xildhibaan cabdullaahi yuusuf cali maamulka dowladda federaalka soomaaliya ee degmada cabuud waaq, ururada haweenka ee degmada, ardayda iskuullada kala duwan ka socota, xaafadaha ay degmadu ka kooban tahay, odayaasha dhaqanka, qurbajoogta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr nuqdo oo muhiim ah. midda koowaad waxaan la hadlayaa waxaa weeye waa dadweynaha degmada cabuud waaq. sidaad ogtihiin in badan ayaan u baahnaydeen inaad heshaan maamul dowladda soomaaliyeed ah. maanta waad haysataan. waxaa laydinkaga baahan yahay ha laydinka helo adinka. waxaa laydinkaga baahan yahay ha laydinka helo. runtii waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda horteeda ka muuqata maalmo dhow haddii ilaahay idmo inaad arki doontaan ardaydii dugsiyada sare ka baxday oo laabtoobya wadata oo xafiisyo dowlada u socda haddii ilaahay idmo. maxamed salaad maxamed, somali jenaal, cabuud waaq, gobolka galgaduud.